iyadoo ay wali socdaan shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday waddankan Turkiga ayaa waxaa telefishinka Hon Cable u suurta gashay inuu warays la yeesho ambassadorka waddanka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaa waraysigaasi inoo qaaday su'aal aan weydiiyay oo ahayd waxa ay dawladda Turkigu sameynayso haddii lagu heshiin waayo shirkan imika ka socda magaalada Istanbul ayaa waxa uu ku jawaabay and this kind of talks takes long time. wadahadallada noocan ahi waxay qaataan waqti dheer waxaanay u baahan yihiin samir badan wadahadallada laftooda ayaa guul ah waxaan rajaynaynaa kooxahan ka qayb galaya shirka inay ka soo baxaan qodobo wax ku oolahay dhammaan waa walaalahayo iyaga ayaa go'aanka ka gaadhaya mustaqbalkooda siyaasadeed annaguna waanu caawinaynaa ma garanayo heshiiska aad ka hadlayso waxay wadahadalladan kaga hadlayaan qodobo aad u fara badan marka haddii mid ka mid ah ama laba ka mid ah ay ku heshiiyaan waa wax dhan xataa haddii aanay midnaba ku heshiinin marnaba aniga xaggayga laga maqli maayo hadal ku saabsan dhinaca xun ee mar walba waxaan taagnaanayaa dhinaca wanaagga iyo samaha maraan weydiiyay safiirka maadaama waddanka Soomaaliya 22 sanadood ee u dambeeyay ay dagaal ka socdeen sidoo kalena ilaa waqtigaasi ay taagnayd qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waxa imika dawladda Turkiga u go'aansatay in ay wax ka qabato ayaa waxa uu ku jawaabay waxaanu dadaalkayga dardar gelinay markii 19 bishii August ee sanadkii 2011 uu ra'iisul wasaaraha waddankan Turkigu booqday magaalada Muqdisho runtii intaa ka horna waanu la shaqaynaynay dadka Soomaalida oo sanadkii 2010 waxaanu shir u qabanay dadka Soomaalida laakiin waxaa jira marar badan oo waqtigu carbiyo ama kordhiyo dadaalka ay dad doonayaan inay wax ku qabtaan marka waxaan oran karaa waddanka Turkigu waxa uu shaqadan bilaabay waqtigii ku haboonaa taasoo aanu aad ugu caawinaynay Soomaalida koonfureed laakiin qorshahayagu ma ahayn inaanu caawino oo kaliya dadka Soomaaliyeed ee koonfurta safiirka ayaa waxa aan weydiiyay dhab ahaan dawladda Turkigu halka ay ka taagan tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhammaan waa walaalahayo iyaga ayaa go'aanka ka gaadhaya mustaqbalkooda siyaasadeed annaguna waanu caawinaynaa dhinaca kale iyadoo oo arday gaaraysa ilaa 1200 oo arday oo Soomaaliyeed ay wax ka bartaan waddankan Turkiga ayaa ardaydaasi 200 in ka yar oo kamid ah ayaa waxa ay ka timid deegaanada Somaliland maraan weydiiyay safiirka bal sida uu arko in ardayda tiradoodu ay saa u yar tahay ee reer Somaliland ay kamid yihiin ardaydaasi iyo in ay dawladda Turkigu damacsan tahay inay kordhiso tirada ardayda reer Somaliland ee deeqda waxbarasho uga hesha waddankan Turkiga ayaa yiri ma garanayo halka aad ka heshay tirada laakiin waxaanu isku daynay inaanu si cadaalad ah wax ugu qaybino sanadkii ugu dambeeyay iyo sanadkanba waxaanu ardayda waraysyada kaga qaadaynay magaalooyinka Hargeysa Muqdisho iyo Boosaaso waxa laga yaabaa sanadkii 2011 inaanu jirin qorshe fiican oo markaa ay tabashooyin fara badan soo gaadheen ardayda dhinaca Somaliland labadii sano ee ugu dambeysay waxaanu si wanaagsan ula shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada marka waxaan u maleynayaa arrintaasi in ay imaka soo dhamaatay Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil Hon Cable TV Istanbul Turkiga